masa alla allah u naxariisto faadume axmed dambiil ayaa lahayd banmalanaa eryada iyo muaha markarn aalmrata titoasoo dhigtay aad bay u macaantahe heestaa waxay ka turjumaysaa wayaab badan waasoo qaataymaanta uga dan leeha wejiyo badan weyaan caroosyada maasha allah dadka guursanaya markay guursanayaan waa kaa waxwean maxaa la dhahaa hadalkaasi waa muhiim heestaasi waa muhiim haddaad reer u sahan tagi saraseyr abaariyo sahal looma guuro ibi laguma guursado maha a maasha allah wayas dhaxalgala adkaystaa salkallo adkaystaa sifudayga weliga ibiq laguma uuao waxaan leenahay guurasha guurkana waan ka hadlaynaa maanta maasha <laughs> allah guurashana waae waa la <laughs> dhiirigelinayaao guurka iyo geerida iyo dhalashada iy waa wax isdaba socoto caalamka oo qofbaa dhinta qofbaa dhasha qofbaa gursada qofbaa gabooba qofbaa dee dhibaatadu adduunka dhibaato iyo dheef iyo dhalasho iyo dhereg iyo dhimasho iyo waa aduunku waaa la waa silad silsilad weyaan way wareegeysaao maalinba meel baa taagan tahay de maalin waad dhalatay maalin waad qaangaadhay maalin waxbaad noqotay maalin waad gabowday maalin waad dhimatay maalin waad guursatay sidaas weyaan marka in bay maanta farxad u tahay inbaa guursanaysa inbay geeri u tahay inbaa dhalatay inbay taaldari u tahay inbay baahihaysaa inbaa dhereegsan oo adduunyada maxaanku daa halkeen ku damaashadaa iyo marata halkeen caroos ku qabsadaale waxaan arkayay fanaankeniyore rashiid oo soo dhigay caroos maasha allah waan hambeliyeeyey hambaliyaan leehay dadka is guursanaya maasha allah waan dhiiri gelinaynaa waxaan swiden ainsha alla marata caroos ugu sameyn doonaa marwo marwo cali suubane oo ah gabadh reer djabuuti ah oo halkan iyadana aan maratay ku aroosi doonno haddii alla ka dhigo oo raxmaanku u aqbalo bisha labiyatobnaad tobankeyga caroos weyn oo maratay sharaf iyo maamuusle oo xaflad weyn loo dhigi doono waxaan leenahay hambalyo halkanaka hambalyennaa aad iy aad yaanuhambalyeyneynaa waxaan lenahay kii lagu nast lagu nagaado allaha kaaga dhigo ilahy maratay kii lagu qaboobo mrtawiil iyo caano wiil iyo gabadh nimced iyo rays waxaan leenahay allaha kaaga dhigo iyadana waan hambalyenenaa rashiidyar anga arkataaank maaajileni isagana oo guursaday alyaa adiga iyo carosadaba halkaasaan iga soo salaamaya marka inta caroosadana waan hambalyenna waxaan hala ka tacsiydaynayaa weriye weyn oo soomaaliyeed oo ku geeriyooday magaalada muqdisho maanta oo la dilay oo ahaa nin qarankan usoo shoqeeyay

maalin walba waxaa dhimanayo haliyey qof waxgal ah qof caaqilah qof culumo ah qof maaa ummada waua qof dwlanimada wau a qof qarankan wau ah ayaa maalin walba hortooda lagu dilayaa waa en kuma taamilaama aadanama oaaadnaca udaaaadalaamaalintii aandlaaidaasid aken uga guurna

cdwgratoaamduiama jirt oo baahi maanauabtojabtiwaxaanan u tegi karananaku dalxiiiskadamaragtabaahi aan u qabno inaan wax ka noqonno ama wax u doonanno ama aan shaqa ka raadino iskada dalxii bantgi karwaa meel biye-eegu caafimaad hayn hawadeedu caafimaad hayn cuntadeedu caafimaad hayn nadaafad lahayn wayniga arkaya gabdhihii ku daansiyey maxaa la dhahaa aabbow noo tali mar kale aabbow noo joog mar kale

nin dadka layasa ahoo ladha inamoge ayaa ku soo baxay aayarkkalmraildhibaaaha atun waniga arkayey sida uu shaqa jacaylka iyo dad jacaylka iyo walaaltinimada iyo waxqabadka iyo abaatan kun oo dolaar gabadh ficil u siisay oo tiri baabuur ku iiso sidee uh, naagbmaa maaa xamar joogti ay lacag u lululi

waxa weeyaan waxaa laga hadlayo ee ummadda reel jibuuti in lala rabo waa horumar waa bashbash waa barwaaqo qaraxini lama rabno in sida muqdisho oo kale lagu tartamo ree hebel iyo ree hebel maratareehebelbaa re hebel ka adag reehebelba reeebel meesha ka saaraya ree hebel ina halkaa naga gaadhanama rabno laakiin waxaan rabnaa war ciddii doonaysa ha xakunta wadanka kuwa imika haysta ee qoomiyada jufada imika meesha qaribta qurmisay oo qayb fiican hadday jirta xitaa waanu ogollaa inay xakumaan o wadanauawaaandiidanaha anakameesa iskale anaka unbaawasamabawa maamuli karna oweliba dheeig aohegbay kugu hayayoaruuna iyo uskga kuwii somallanaga jooga ma noolo aysi iyag nobaqaybtsomllnadenagasolagajo iyo haraad iyo darayo iyo dhulkogi la biiytawaxbalaaan iyy ku dileen iyo horumar la-aan qaybtii etoobiyena canfar iyowaaa kala qaybtatay ogaadeen iyo oromo iyaa kala qaybtantay oo waa kaa iya kuna waxba ma hayaan waxaan leenahay waxa weya ogaaskiina weyniga arkay buuqa ka taagan oo waxaan lenahay ogaaskii loo doortay inuu ummad u shaqeeya isaguna dee ismaaciil cumarunbuu egta maxaa lagula yaabay ogaaska ogaaska maxaa lagula yaabay dee m meeshii uu joogiy meela somaliln buu tegay somaliln de dowlada hoose ee shalay lasoo doortay isbiga wadani uu qabtay mah lakn madaenu balkadib loo eego md msbxmalm jenaalka ciidamada wasiirka gaashaandhiga wasiirka arimaha gudaha wasiirka dhaaalaa adhanwasiirka arimahadibada liiskasidaa marka loo eego taliyaha boliska waaajuf kliaba meelood bomljbutadn sawirkoogi batad abail nodo hadduu maamul xumo sameeyo hadduu meeshiiba ka dhiga jufo hadduu maaragta nin ms isagoiskaleu noqdo oa ogaasku waxa weyan tarbiyada uu ka helay bulshada ub marataunbuu ku dhaqmaya haddii loo tilmaamo oo layidhaaho war qof dadka u shaqeyat horay baan uga hadlay laba sano ka hor saddex sano kahor halkan baan ka hadlay waxaan idhi dadkiisii oo dhibaataysan oo aan bilaas u baahan ma dhicin dud dagaalkii cundhufo dhaadhadrbbmahinintayna dhicin baan ka hadlay waaanii abarbadgarbbdsuldaan xanfre raggii canfreed oo soo duulay oo webiga kasoo tallaabay oo ciise laaye antyakadhitau tasiye gaaskii ciisena waa laga waayey inuu dadkiisa u tasiydeyo amaaidida dir agaaay u ugu yimitas tiraany leh

ogaasku waxba ma noqon karo haddaana wax laga dhigin haddaanan la hagin haddaana runta loo sheegin haddaanan la caawin hadaanaeerma hortiin mu dasha oaasku oaaa wanaaggaad ka doonas hortiin mdhalan aawanaguinagadhedn ku jirammal cumar maad washeegauakolkaladaa waaau sheegn unba qabiil iy jufo iymar wabaku haysaugarabjoogsanaysoo marufaaalays oo reerkan baa kaa xuniya kanaa kaa soo hor jeedo odhanays wixii laga hadlayay in la hagaajiya loogu tala galayna waa waxaa maanta aaad maalaysiin dheyrhiga dheeqada gaajada maxaa la dhahaa ba'a iyo hoogga waa wixii labaatan sano ama afartan sano ka hor in la hagaajiyo loogu tala galay inayna intayna baasha xoog u qalloocan marka waxa weeye ogaaskugu maaragtayd qof iniga weyn oo isagu wax samayn kara maaha wixii aad ka dhigtiinubu noqon haddii in laga dhigo qof dadka u shaqaynayo la gerab joogsado la caawiyo la taageero meesha inuu lahayn laakiin uu yahay shaqaale maxaa la dhahaa karaamad uu leeyahay dad uu u maaragta waxu yahay dee wuu shaqayn haddii ismaaciil cumar uunu eegyo muuse bixi sidaa ay wax u sharaxeenna dee sidaa unbuu isu sharixio jufadiisa unbu shrixi meeshana inuu isagu le i smodi marka waxaan leeyahay qolooyinka sasayow ee tolkaahe maarata ciise marata iminka soo ambaberayow ماش وحاي أي وح كقل الله عليه أجاز كم ما ونيكي أجاز كسمى يويا وإسماعيل عمر وحكومة جيبوتي وماش يتوبي اللي جب بابي ماش الصومالي اللي جب بابي ماش جيبوتي لا بابا ده يدري ده يا دي ديقة يا قاجة يا حنونة ده جلسي وياه هل كاس بدو ده تأين جبو إن هدي عيسى وربا إنه أمر هاد أنا جيران هداي ربان وين جيبوتي لقى لقى حاجة لقى شقي أو ديقة نقول markaab nin walba marata sawirka fiican harko ayuu isagunasu dabiaamantma umaogaawu hasaimai umar a umarbaadisay mamabasoo doortamadaaaku biiy ma umarbbaabiiy kola horena ma umarbasan biaogaas kadhiga ciisa inay ogaasnimadaba ka tanaasulan owaxigisu nodoaa boor madanaamarkisugu talagalay waxa dham inuu qaato kolkay ciisahiisi tanaasuliga ana ogaas ogaas oiska dhowdeen ayuu u sameeyey wiil kan yar markaa waxa weyan wr talefokaigadaada sciid xariifo taleonkagadaa blog baankusaara waahi talfogadaa waanku arkyagmarkaa meel ka hadlamciyaraha iiiimaanig au awaraggan tolka ciise ee ceeleeye waxaan ku xantaa bal hasoo dhaadhace waxaan idhaahaa laba nin oo furlaba oo israacday haddii la arko oo maaragtay meel ku socoto nin ceeleeyi hadduu r awr dodoonayo awrkiisiibuu ka tanaasulayaa inuu iskaba iloobaba oo wuxuu leey labadaanin waxay ka shaqaynayaan iyo waxay qabanayaan hadka shaqays u dabagalaya bale laba nin oo holo baawur iska socoto haddii la arka waa lagu mashquulaya war horbaa la yahay dadku kontonkii ma joogno cotokii wixii nagu qufulay siyaasadii maxamuud xarbi iyo xasan guuleed ee la kale safanaya ho dalool iyoabgaal iyo ceeleya maxay ma joogno war dadku maanta waa iskumid haddaanan u waxqabtana dantiinaan qabanaya haddaan marat adu aad waxqabatina dantaydaad qabanayna isku dan baan nahay reguraanimadi waan ka tagnay inbaan ku hadhnay waa ka etobiaa reguranimkunal laakiin dad badan oo magaalo degan ayaan leenahay maanta oo isku dana markaa dantaan ka wada shaqayne is-xaasidaada isbasaasida isdaba socodka an iska dayno waxaan wada qabsanno war waxaan wada qabsanno waxaan wada qabsanno rag ogaadeenabaa ila hadlay oo yidhi waryaa migilow ninkan maandela la baxayo caddaytii iyo cundhufo iyo garba ciise waxa lagu bixiyey ma taqaanaabay igu yidhaheen baleg xumaankama shaqaynay waxaan idhi ma aqaano nin ciise ah ayaa dirihyaa ka noqday gobolka hanaad aba kilalka shanaad ayaa k noqddamarata saddex sano madaxweyne kumeelgaada saddex degmo oo ogaadeena ayuu gacantiisa ku saxeixay uu siiyey yidhaaheen orammo waxani waa aargoosi bay igu yidhaaheen hadalkaa welini niimaa sheegin ogaadeen wuxuu yidhi waxani waa argoosi cid inii qabanayso iyo cid wax inii soo difaacaysi iyo cid dhul inii soo celinaysi iyo cid inigyni difaacaysa ha ka sugina bu idhi ogaadeen maantu niga argoostay bu ihi ninkaabaan waraystay wa ayaa idhi warninkaasi a war ma garanaya ninkaasi xagguu ka yimiday waa kee war waxaa laygayidhi wa nin la oanay maxamuud direr iyo wuuu y ma aqaane ya maxamuud direra ma ninka abtigay ahay saacad muuse waxaa nidhi dawladda jibuutina waa ka kolkaan nii dee maxamuud xarbi markuu halkaa joogay iyo diris farax cabbaniya raggii maaragtay maxamed jaama ceelaabi iyo kolkay halkaa joogeen ay lahaayeen dawlad ciisedawlad maay dawladna waa raggaa ubaa is isu shira ohanay war waxani raggan qaylqaylin gaalawha maqline kuwanadhulkay kaa kaxaynayaan anagu dhulka ma degne e waragga yah waxa weeyaan maanta waxa dhulkaa sababtoodia lagu bixiyey ciisa maqal cadhufiya caddayti cidda bixisay waa reer abtigay maanta halkaasaan ka sheegaya waa reer abtigay waa reer abtigay oo sicad muusim laana aargoosigoogii baan inagu dilay aargoosigoogiibuu ciise ku dhintay oo afar boqol oo ciise ah shan boqol oo ciiseha lagu xasuuqay degmooyinkii ciisaha lagu qaatay arinta ciisa weli maa is weydiisay ogaasku wuxuu uga hadliyahay waa arin la og yahay waa arrin laskala socdo maxamuud dirir baa bixiyey saddex degmo oo magaalada waxaa ka midamagaalooyinka u bixiy waxaa ka mida maad ogtii baabili baa ka mid a dhul soomaaliyeed baa ahayd oo orama yuu siiyey ka joog baa la yidhi kumeel gaad baa tahay madaxweyne metiin baarlamaan ma saxiixin cod baa loo qaaday ka joog baa laga yidhi waa la keri waayaa layhoo wuxuu yidi annagaa dhulka xakunno sacad muuse laydhaha curadaannahay annagaa jibuuti iyodu geeska afriaanagaa xakuno uba saxeexaale maanta waxaan ku dhimanay undhufo iyo cadayti waraad aan ku haynay meesha aan ka dhimanay halkaabay ahay iminkaan soo helay war tolkayow war hollow war celeeyow hawla qaadow waqroonow horroono oday miaa dhala odamiuabtit wlni odaybaadku sheegatiin cise waar isku <laughs> laama inigaa lugahaisgoynaya inigaa is iibinaya inigaa isku dhigayamar masiibo inigaa isbaabnaya gmmrtau taaygaisasuuaya gadulka iska babnaya inigaadhaqan rogayamaatawaxaad arkaysiin qaylada ka dhacays iyo ololaaska ka dhacaya jabuuti iyo sidaa ugu bahdilantihiin iyo sidainii baabiiye iyo sidan iniigu tamashlaynayo iyo sida martailaa kii ugu sarreeyey ee talada hay ilaa ka ugu hooseey waxba hayn ee niibiril qaystay waxaasoo dhan waxaa intay dhacayeen rag baa hadlayay rag baa qaylinayey rag baa laha war ka jooga war dhulkayn dad baa leh war ka joogada ku hay wixii digaa ka dhigay hadiyad hadyad baad ka dhigteen hadyad kolkaad ka dhigteenmeel walba ka ooyayo ee meel walba ka qaylinayo war waxaa layidhi babasnwar ilaahiina u soo laama war malid b waaalenaa mawliid digta waar war suldaano la sameeyo ogaas la bedelo ogaas kale oo la keeno war nimaamka dhan hadduu cadilan yahay oo waxa dhan ay khariban yihiin oon heshiis ahayn oon midiyo hoosta ku wada siinan oon mid walba midka kale dhabarka ka tooganayo oon is aqbalaynin oonan maxaan ku hahay waxba qabsanaynin oonan calool mida lahayn oonan af mida lahayn oonan lug mida lahayn waxba ma qabsanayn cid faa'iideysinen ma jirto cid kasti wa dhibaato iyo dulub iyay ku jirin ma fahmaysin waxa weeyaan ilaahiyna intoo u soo laabantiin waxa weyaan dadkiinana u gargaara dhaqankiinna badbaadiya mustaqbalkiinna badbaadiya dhulkiinna badbaadiya sharaftiinna badbaadiya qaraxa un baa nii haday maalin walba aari rk boqorbuurmadow oo muqdisho lagu soo dhoweeyey oo wuxuu ka sheekynau taariikh ka dhigayay burburkii dowladda soomaaliyeed sidai looga qayb qaatay iyo ciddii ka qayb qaadatay waxa lagu tukanayana nin weriye ah oo uu shaqaynaya qaranka oo si xaq dare ah loogu dilay muqdisho xalay ayalagu soo tukanay kama fikirayaan waxaan arkayna genanaal galaal oo intuu jeediyey warbixin uu kaga hadlaya dagaalwdilara a aariijiy imcadowshisheeye iyocadow sokeeyo ayuu kuusoo dhex maraya waa weyan waar dowladnimada soomaaliyeed baabi'inteeda wax lagu faano ma aha soomaalilnna wa maanta anagu aan ohan karno hawiyaa dhisay hawiyaa soomaliln sameeyey haiiyqaa saaxiibo waxaan ohan karnaa maa waainagodaneninki araxau maleegaya muqdisho mga furi aayhargeysearax ninkii al-shabaab sameeye qaraxa u maleegayey ee ummada soomaaliyeed iyo ardayda soomaaliyeed iyo mardhamyheegaradsmalairdadandhammamanad naga lediqaaadnld waxani waa siyaasado waxani waa gacmo kale waxani waa dhibaato waxa weyaa qarannimadii soomaaliyeed baawa lagu ahaa wax allwax la yahay majirtoawaaarajanummadayada inay baraarugto ay wa abatowacaabsato way ala alosanyiiinmabaadagaamajironga dagaal ma jiro markaaa ilaana dagaal nooma keeno aar waxaanlenahay umadda soomaaliyeedna waaa alka fariinuga diraya maalin walbatiraanyo yonadin iyaan ku jirnaa halyeygiini weryihiinnii waxgalkiini aqoonyahankniodaygiinii caaqilkini ayaa hortiin lagu dilayaa bilkida wax uu qabiilinina qabanayo ma jirto qabiillaad ku fantiin ree hebeel baana nayadha ree maxaybaana naydha ree daasadoonaanaydha ree muqaacadoolananaydha anakaa reerk kalereerkkale ka laan fiican anakalaan ka dheer wax all waayna qabanaysa ma jirto kolkaad badbaadin kari weydehalyeygagaaqoonyahankaaga aalaga odaygaagaindhergaradkaaga ilmahaaga ardayga kolkaa durbaadin kar weyd wuxuu kuu qabanaya qabiilma jir waxaan leenahay ininkuna walaalahayo tanaasula dowladnimo iyo walaalnimo unbaa wa lag noon kara waar wax samaysa waxa weyaan maanta anaga kolba durmaan aamemaamed siyaad bare ayaa sameylwaaaaadr

uu raashin u geynaya kuwoyageina way dulman yihiin way dhammaadeen waa la laayey bilaa gargaar bilaa hub bila dawlad bilaaniaam wenigaardaradu dabsa intaasoo baabuur oo calankii gobolka watonaad oo laga diray jigjiga ayaa aws iyo kusii socday o arndlasuua iyowso barkaanacd adaa m jraaileenahay waar adduunyadu way dhammaan ummada taarika uga tagno anaguna waan dhimanaynaa qof walba u dhiman

oon rabay inaan sameeyo wadda ka soo baxda nairobi kismaayo ama maarata gobolka somaalideakinya oo jibuuti timaado ayaan ku mashquulsanaa oon satelaytka iyo kaarki iyo halkii la marin lahaa iyo wadada intay ka timaado kinya muqdisho intay timaado aan jigjiga soo mariyey aan hargeysa keenay aan jibuuti keenay diridhibanasoo mariye muaasimadihii soomaalido dhan alaa keenamuqdio muqdisan kasoo qaadaywaajigjijijimarakasoaadabaa laba u kalagooydbdwaaan soo mariydibj anguna waxaan ka shaqaynayaa siday soomaali u midoobi lahayd waxay u wada qabsan lahayd ganacsi u samaysan lahayd horumar u gaari lahayd

hashan dhooada udanin jifadaaakasoo jeedabtiaa mamada aaaakaisla soo gaanay xaalada no dejiya xaalada halulina ogaaska ha lala taliyo odayaal buu u baahan yahay dad daacada oo qurba jooga oo waaye araga oo aqoonyahana oo laga dhigo odayaal genda markalagu leya waxaa loo baahan yaa qayb aqoonyahanimada yagaaqonta ka dhisan iy qayb ka dhisan dhinaca xeerka inla isku dhafo oo gendaal laga dhigo o kuwa la jan qaadi kara siyaasadda caalamka siday wax isku bedelayaan khiyaamadaha la wato tagtaaga horumarka balaaniga dhaqaalaha beeraha tekhnolojiyadda enerjiga sida dhulka looga sot wax macdamta dad waddanka dhiso oo aqoonyahan oo agtarakteela iyo kuwo xeerka iyo dhaqanka iyo wixii jiray isku xidhiiriyo

waxaan ka weynay afar odaybuu ka sheegay idaacadi inuu ka hadlau yidhaho masiibada meeshaa ka dhacday waana cambaaraynaynaa kilalka canfarta waana cambaaraynaynaa dowladda etoobiya waana cambaaraynaynaa ciddii xasuuqaad samaysay inuu halkaa ka hadlo uu caddeeyo mawqifkiisa ayaan ka weyney oaaska ayaan ka weynay inuu s hufan oo maaragtay maxaan de ogaaska ka canaananaya ogaasku tala mahayo waa inaan yar oo boqol iyo toban waraaba hareeraha ka joogaan muxuu hayaa marka waxa weyaan ogaaska ha la caawiyo odayada gandada meesha halaga saaro odayo iyo dhalinyaro aqoonyahanah oo olqoljoogisugu jirt oo atelateela oo dadkawax ku soo kordhinyso iyo odayo daqankii noo hayo iyo xeerashi iy sida wau jireen halaysu daro mantamaalintdhaanlag noola mahmn mllakayaamay olhalayska dhaba waraabaha

iyo xoogbad wax ku doonaysin ilaa maxamuud xarbi baad kursiga niga karilanaha oon la baxsanaynaaye oodguriga nagaga dhegan tihiin naga joogsadda bay ngu hayaan laakin hadday wax noo qabanayaan ilaban ku haartaa ay dhee iyo dhooriga iyo urta naga saarayan walahi anaa ka dhabi lahaa ragga ku doobay la waa nin maan wabana kuu qabanayn horumar kuu ogoleyn anigayma baabi'inaya isagii xitaa isu ogolen oo isbaabiiy isagii oo dhaqankiisii iyo sharaftiisii iyo dhulkiisii iyo wadaniyadiisii iyo karaamadiisii wax walba iibiyey oo ka tanaasulay digaaku diidnmaraawanuti oo ka gubanaya laba qof oo so socta oaar kolkuu ku arko taas wey waxaan ka hadlayno wax kaloo xumaana ma aha reebtigay madaxa ay saaran yihiin aad baa idii salaamaya waa walaalkiin migel maandale jibuuti asalaamu alaykum maalin damba iyo kulan wanaagsanu